dadkii dhibkaas geystay oo qoyskaas gardarrada isugu hiiliyay oo sid arxandarrada ah isugu soo daba kacay sida maamulihii iskuulka ka sheegay idaacadda ina waxaan qabaa arrinkaas inay dawladdu gacan bir ku qabato hay'adaha amniga iyo garsoorkaba inay soo dadajiyaan cadaalad loo helo gabadhaas meedkeeda bannaanka u yaalo muddo 12 maalmood ah waxa maqaal nagu ah in hoggaanka baarista dambiyada maanta lagu wareejinayo eedaysanay hadii gabadhoodu wiilkii dilay maalintii laga soo dejiyay xamar loo qisaasi lahay maanta istaalku waa ka faarujin lahay waa ka tegi lahaayeen faamilkan wiilkan cabdiraxmaanna waa la mid faamilo kale saasoo kale ugu jira jiro allah u naxariisto macalin cabdiraxmaan gacanka xaq daran ayaa dishay macalin in la dilo oo lagu dhex dilo galaaskiisii isagoo joogo oo loo dilo gabar macalin ah u tahay canaanatay waa musiibo maanta waxa aan goobjoog u nahay wax oo lama filaana waa macalinka waa kii lahaa karaamada macalinka waa kii lahaa sharafta macalinka waa kii risaalada gaarsiinaya dadka wanaagsan macalinka waa barbaariyaha ubadka macalinka waa kii soo saari jiray ubadka soomaaliyeed ama ubadka dhan soo saari jiray akhlaaqda suuban ku soo saari jiray macalinka waxaa ka muuqatay muuqaal qurux badan oo sharfan wuxuu ahaa nin mutacallim ah aqoonyahan ah ka soo jeeday qoys culamo ah ka soo jeeda u ahay daaciyo ahay insha allah waxaan u rajaynayaa ilaahay ugu baryayna insha allah ilaahay jannatul firdaws inuu geeyo waxa ii soo hartay tan labaad dadkii dhibkaas geystay oo qoyskaas gardarrada isugu hiiliyay oo sid arxandarrada ah isugu soo daba kacay sida maamulihii iskuulka ka sheegay idaacadda waxaan qabaa arrinkaas inay dawladdu gacan bir ku qabato oo qolooyinkii dhibkaas geystay la raadiyo la soo qabto la ciqaabo ciqaab rasmi ah la mariyaan rabnaa waayo dawladda waxaan ku dhaliilaynaa weliba qolada cadaaladda waxaan ku dhaliilaynaa ama booliiska ama CID-da dadka inta la soo qabto guryaha inta la geeyo hunguriyo la siinayo mukayfka loo shidaayo sax ma aha maanta haddii kii ugu horreeyay maalintiiba la qaarijin lahay la dili lahay maanta waxaan dhamma dhici lahaynin dhibaatadan ku soo badatay magaalada bulshada dhexdeeda ku soo badatay oo habeenadii la simiraayo oo maalintii la simiraayo oo fasalladii laysugu dhacaayo waxay mudan tahay in oo abaalmarin ama jisyadeedii la siiyo dadka facilada sameynaya waa in la dedejiyaa waa in la dedejiyaa waxaan leenahay macallimiinta soomaaliyeed ama maamulayaasha iskuullada maanta go'aankay qaateen waan soo dhaweynayaa aniga waxaan ahaa asalkeedii macallin waxaan ka soo shaqeeyey bahda waxbarashada waxbarashada aad iyo aad ay ugu weyn tahay waxaan rabaa macallinka in la ilaaliyo macallinka waddanka oo intaan ka dhibaato badan ayuu waxuu haystay ammaano wuxuu haystay karaamo maanta oo dalkeennii dowlad ka jirto oo isgoys walba booliis taagan yahay macallinka in la dhibaateeyo oo weliba la tooreeyo isagoo waxba haysanin dhibaatada ay leedahay wax la fiirsan kara ma aha waxaan ka codsanaa mar kale madaxda soomaaliyeed oo hay-adaha fulinta iyo cid walba ay ku jiraan in ninkaas la soo qabto annaga sharciyada waa soo saarnaa fulintooda iyo ku dhaqankooda waxaa iska leh booliiska waxaan rabnaa waxa loo raadinayo firjeerada ugu jiraan waxay tahay cadaalad in lagu helo waayo dadka laga dilay waxay u arkayaan inay tahay qofkii firjeer ku jiro qofkii kale lala sugaaho lala duugaha ay rabaan marka waxaan leenahay dadkaas dhibanayaasha ah oo dadkoodii duugan la oo har iyo habeen qof xanuunsan camal isbitaaladii u kortaagan wallahi haddaad dig feer tagto waad yaabaysaa faamilkii gabadhii luul cabdicas laga dili halkaasay dhooban yihiin meeshaasay degan yihiin joodaryaala u yaallo isbitaalkay dhex dhooban yihiin haddii gabadhooda wiilkii dilay maalintii laga soo dejiyay xamar loo qisaasi lahay maanta istaalku waa ka faarujin lahay waa ka tegi lahaayeen faamilkan wiilkan cabdiraxmaanna waa la mid faamilo kale saasoo kale ugu jira jiro waxaan rabnaa inaana go'aan aan qisaas ahayn laga qaadanin ma rabno go'aan adag waa in laga qaataa dowladdan waa go'aan adag inay ka qaadataa waana idin salaamaya mar kale bismillahi raxmaan raxiim dhammaan saxaafadda waa idin salaamaa ummadda soomaaliyeed meel walbay joogtana waa salaamaa waxaan rabaa maanta kiiska gabadhii soomaaliyeed luul cabdicasiis uu meedkeeda u yaallo 12 maalmood bannaanka 13 maalmood bannaanka inuu yaallo dalkan waxay ku noqonaya waxaa waaye wax jirimaah ummadda soomaaliyeedna waxaa wax fajac ku ah ayay ku ahayd marka horeba in nin xaaskiis uu guba eheladii eedaysanaha waxaan ugu mahadcelinaynaa inay eedaysanahaas meel walba uu
جان دیگه ای کتاب تگانی ساقبتن هیده امنی لغو سووریجینه ولی آن لگه هیلین عدالت فلکی لغو تلاجلی اینو مرا محیه تو ایده سنا هست عدالت نه هشش مرحوم مدرس هیله دیده با نحن کو باقا امت سومالیه آن مرکاتو کدیگا هیده امنی یه گرسور که با اینی سود دجیان عدالت الله هلا جبداس میت که دبنان کو یالو مدت داری توان کمال موده و هم مقال نگاه این هنگام کبارس دادن بیه ده مانتا لغو ریجینایو ادیسانی مرکا این لغو ریجینایو ادیسانی مانت و ای نباسوگو دگانت کویسی مرکا و هان کارس نه هیات دادن بارس دی سی ای دی پولیس که و هان کو اگانو این دت جیسو هیات محیط الله هیستو ادیسانه هس گلی فالکاس فاشن اینه محکمه دا شقده کل اوجد بیسو سعادت لغو هلو مرحوم داس ایله دیرد و ما سنتیم کنی و پریمیر ولد لعاب و در صاحب که اگه و قدیگ ملک است که به حبیلش و در هنال اگه صادر مل ول با که معمولا اکنون که اگه یکار که اگه پریمیر پانک لسه دگمانته آکو ماره کن هرمره نلا شاده دقله پریمیر ولد